magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyay ku soo badanaya meherada ay dadku jirkooda ku dhisaan gaar ahaan goobaha jiimka ay tagaan dumarka doonaya inay jirkooda dhisaan maadaama ay soo badanayaan dumarka jimicsiga sameeya ee jirkooda dhisa waxa taasi barbar socda hadallo iyo dacaayado mararka qaarkood loo jeediyo dumarka jirkooda dhisa waxana arintaasi ugu dambeeyay mid ka mid ah culimada Soomaaliland oo dhawaan jeediyay hadal uu ku sheegay in dumarka jiimka tagaa ay halis ku yihiin ragga isagoo sheekaysi ragga uga digay inay guursadaan dumarka jirkooda dhisa hadaba waxaan warbixintan ku eegaynaa sababaha dhabta ah ee hablaha ku kalifay inay jirkooda dhisaan iyadoo aanu booqanay meherada ay rag iyo dumar kuba jirkooda ku dhisaan waxaanan kula kulanay qaar ka mid ah hablaha ardayda ah ee jirkooda dhisa Hana Mukhtar Cabdillaahi oo ku magac dheer Hana Indo iyo Fahima Fuad Cabdillaahi waa qaar ka mid ah hablaha jirkooda dhisa waana kuwan iyagoo sharaxaya sababaha ay ku doorteen inay jiimka galaan muhiimadda aan u soo galnay jiimka ah inaan isku qorxino jirkeega ku dhisno calaalaha iyo waxaas gogoyn moqtay jiimku ma aha de in loo adeegsado dagaal iyo waxaas laakiin waa jimicsi jirki ku dhisaya ku qurux badnaysiinaya ta jiimka anuu intaana soo gelinday qof iskeer buran baan ha culays xoog iskeer iskeesarna laakiin hadda markii jiimka soo galay dimisan badan uu iga digay hil badan uu isarnaana uu iga digay dakaal hadda wadi arkay dinan iskeer qorqorana sababka caadi ugu galay hadda moqtay laakiin awl day yar balbalaar maaska imka jiimto xandigan jiray muddo laba sano ee jiimto waxaan dhiganayna nafteeda hagaajisano ku qurxisano anaga aan qaabahan isku samaysano marka imka la eego qaybta caafimaadka jiimto dadka lagula taliyaayo ciyaaraba la dhimka hablo xana la dhigta qaar wadno xanan qaar subag le oo lagula soo taliyo jiimgala oo jiim ciyaara marka ciyaartid jiimta ciyaarta exercise aad samaysid wadnaha si fiican buu shaqaynayaa beer subag iyo subagyo xaa kuguma dhacayaan jiimtuna waxay u fiican tahay dhanka caafimaadka ikraam maxamed nuur waxa ay ka mid tahay dumarka macalimiinta ah ee wax ka bara hablaha jirkooda dhisa meheradaha jiimka ee ku yaalla magaalada hargeysa waana tan ikraan oo sharaxaysa shaqada ay qabato waxaan ahay macalimada jiimka salaan jirtay waxaan u dhigaa qaybta hablaha in amiga hablaha way dhigtaan waxaan u dhigaa qaybta in hablaha 9 ilaa 4 galnimo ah khaasatan jiimku waa caafimaad marka ugu horeysa number 1 number 2 noo qofku inuu jirkiisa ka fakaro rag iyo dumarba waa muhiim waxaan noo imaada dumar hooyooyina dumar macaan haya loo soo qoray dumar hilib dhaqaaq kirwaasada u fadhiyeen macaan cuniyeen cuntadii qofka duu iska xun iska cunno iska jiifsado uu naaxaya 100 kilo 200 waxaas gaarayaan marka jiimku waxa oran kara wax saameyn u leeyahay ma jirto aan faa'iido ahayn wax xanuun iyo wax maana midna ma laha waxa kale oo ay hana iyo fahimi ka hadlayaan sida ay u arkaan hadalkii ka soo baxay sheekha ka midka ahaa culimada ee dhaliilay hablaha jiimka gala horta sheekhu uu hadlay dee reegis uu ka hadlay marka aanu waxa leeyahay jiimka dee looma galoon in ragga dee lug layskaga celiyo layskaga tiriyo hablo reera laana la dhigtaa diini isku qurxiyaana jirkooda isku dhisaan waay dee carro badan bay leeyihiin dumarkuna haddii laba carro ama saddex carro dhalaan si u badan yihiin way isku dhex taataan markiiba laakiin haddii aad jiim gashid aad jirkaaga dhistid aad qurux badnaysid dacee maaha muhiimadda keliyata ah in la isqurux badnaysin isay taawku dacaada noogu leekaada marka xafladaha iyo aroosyaday oo kale vantay marka hablahana waxaa leeyahay ku dhiirigelinayaa dacee maaha in jiim la ciyaaraa dad badanaa u jiraan dhaliilo badana ka imaada dadka dhaahda jiim bad ciyaarta alla dhan jaris baatee marka waxaan leeyahay hablaha soomaalida oo dhan ha u joojina waxaas dhigna ha u dhigina isqurxiya tiina ka fikira taragga meel iska saaraniyo wixii aad bacsan garaysaana bacsadaynaa adeerniyo sheekhu riibu ka hadlay taasina wareegiisa uma qabno fikir kale ma qabno dahablu uma jiimta uma tagaan say ay rag ula dagaalami lahayn ama ninkooga noqdaan ba wax kalebaa noqday waxaan qabaan reygeyga in jiimta anagu aanu tagnayna soo isku qurxisana jirkayga u habaysano reyga reygiisu ka hadlay laakiin jiimta waxaanu tagnaa uma tagno saa rag iskaga celin layn kaydoontaba ahaatee laakiin waxaan tagnaa jiimta saan anagu jirkayga u qurxisano aanu ciyaarno waxaana la dhigtaa reera cayn gabdho caruuro leh hable caadiya hable la guursada intaba wada dhiganaa waxaanu dhiganaa saan anagu jirkayga u qurxisan leh macalimad ikraam maxamed nuur ayaa ka hadlaysa sida ay u aragto dooda uu soo bandhigay mid ka mid ah culimada reer soomaaliland ee ahayd inaan la guursan hablaha jirkooda dhisa inta marka laga yimaado jidhis iyo xoog iyo dagaalku ka sheekeynayay dee lamaana isqabaana ma isdilayaan baan xaal isu dilayaa marka ugu horeysa marka waxaan la sheekhaas xamalinayaa walaaba dumarka weerar lagu soo qaaday laakiin waxaan leeyahay hablo dhammaantiin jiimkooda kaalaya caafimaad ahaan maskax ahaan dhinac kastaba u fiican yahay jiimku arday fara badan baa halkan ku timaadaa qaar reeraleh iyo qaaran reera lahaynba oo hablaa da-yarba ah maxaad isleedahay kuyabaa ku badan si caqabad maxay ku keenaysaa hadalkan waxay la tahay kule intii caqliga leh oo fahmaysa wax caqabada kuma keeni karto hooyooyin baa noo imaada saan kuu sheegay hablaa noo imaada dhallinyaraa noo imaada dad waayeelaa noo imaada
dad macaan haya noo imaada oo xanuunsan iyo dhaqaatiirtu soo qoreen dagaalkani meesha la isku dilan aanu ma garanayo walaal macaan dumarka Soomaalida ah ayaa muddooyinka u dambeeyay si xoogan iskaga diiwaan gelinayay goobaha jimicsiga ee jiimka loo yaqaano kuwaas oo jirkooda ku dhisanayaan si ay iskaga ilaaliyaan baruurta xad dhaafka ah iyo buurnida halista ku ah caafimaadka dadka Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121